everybody say very good teeth. Very quickly, the price was absolutely decent. Best price, in fact, in the whole of Istanbul. Mega Dentist waxaa ku sugan dhakhaatiirta ilkaha kuwaas oo ku takhasusay dhinacyo fara badan sida implantka, bondingka, Hollywood smile, zirconium iyo dhaharka ilkaha la dulmariyo. Mega Dentist waxa weeye halka ay doortaan in lagu daweeyo dhammaan dadka ka kala yimaada caalamku. Mega Dentist waxa uu ku yaalaa magaalada caanka ee Istanbul ee dalka Turkiga. U doono daweynta saxda ee kugu haboon. Mega Dentist waxa uu ku diyaarinayaa gaadiidka VIP-da oo ka soo qaadaya garoonka diyaaradaha ee Istanbul. Turjubaana ku hadlaya afkaaga hooyo iyo hudheelka aad ku degayso oo ay ku xulayaan. Intaas waxa ku raacaya adeeg tayo leh iyo qiimo ku raali geliya. Clinican Mega Dentist la yidhaahdo waxaanu imidan ilkaha samaysto. Maxaa la yidhaahdaa kan implant ba la sameynayaa imikayga maqan. Mega Dentist, thank you so much. I got my smile back. Thank you. Waxaan Cabdisalaan waddanka waxaan joogaa muddo adiga ku dhow 4 sano oo aan u imiday waxbarasho. Waa fursad aad qaali u ah oo aad ku daweyn karayso ilkahaaga, isla markaasna aad ku dalxiisi karayso magaalada quruxda badan ee Istanbul, xagaagan.